waxa weeyaan in fadhiga looga kaco dadka, fadhiga in looga kaco oo guntiga dhiisha la iskaga dhigo maanta maaha maalin dadka indhaha laga qarsado. Gobolka Gabiile waxaa toddobaadadii ugu dambeeyay soo gaadhaya dad xoolo dhaqata oo ka soo hayaamay abaaraha gobollada bariga Soomaaliland, kuwaasi oo baadiyo biyaba u soo doontay gobolka Gabiile oo meelo ka mid a maalmihii ugu dambeeyay ay ka daayeen roobabku. Guddoomiyaha degmada Agabar ee gobolka Gabiile Idris Jaamac Xasan oo magaalada Gabiile ugu warramay telefishinka CBA ayaa sheegay in degmada Agabar ay ka mid tahay meelaha ay dadka ugu badan ee ka soo hayaamay gobollada barigu ay soo gaadheen, isaga oo sheegay in ka maamul ahaan iyaga iyo bulshada deegaankuba ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen dadkaasi abaaraysan, waxaana uu bulshada gobolka ugu baaqay in dadkaasi la soo dhoweeyo islamarkaasina la ilaaliyo, sidoo hadalka u dhigay. Dadkaasi iyagoo gobolka aada u soo wada degay haddana waxay ku badan yihiin Agabar. Agabar si baaxad leh u soo degeen, xoolihii waa dhimanayaan, dadkaasi weli guryana may dhisan. Agabar saad ogtihiinba roobku maalin kasta iminka uu ka da-aa gooraha habeenkiya, dooxyadu way socdaan. Waxaa inkastoo marka hore ay abaar ahayd oo xoog gobolka tii ugu abaarta badnayd ay ahayd sanadka ee xooluhu aadka ugu leehdeen, haddana maanta dadkii oo ku soo guuray oo kusoo qaxay waa qoxoontibaad soran karasaa dadku say ugu soo guureen, ay alaabtooda u qayan tahay, baabuurta u dhigaso. Dadka reer Agabarna waxaan ugu baaqayaa inay dadkaa soo dhoweeyaan, waa dadkoogii, waa walaalahoogii, waa dad dhibaato iyo abaar iyo ay soo barakicisay. Ilaahayna waxaan uga baryna in Ilaahay halkoogii roob ku siiyo oo guryahoogii ku noqdaan. Dadka soo guurayna waxaan ugu baaqanaa inay iyaguna dooxyadana iska ilaaliyaan, wixii ay garan waayaan maamulka iyo dadweynahaba ay weydiiyaan iskana ilaaliyaan. Dadka xaaladoodu aad bay u adag tahay, xoolahoogu way jilicsan yihiin, iyagu way jilicsan yihiin, dadkaas way iska socdaan, sahan la-aan bay socdaan, meel laga cabbi ma garanayaan, baabuurun baa soo gurasa, meel kasta way degayaan. Dadkaas wallahi xaaladoodu aad bay u adag tahay, annana way naga itaal roonaadeenba oo ka caafimaad ahaan iyo ka awood ahaanba aad bay nooga itaal roodaan dadkaasi. Inkastoo maalmihii u dambeeyey barsaaf ku-xigeenka wafdi uu waday uu horkacayaa inoo yimaadeen, hase ahaatee, laakiin waxaasoo dhan wax ka taraya maaha. Dadkaasi Ilaahun baa wax siin kara, laakiin in dowlad iyo shacabba loo kaco dadka hoos loo eegaan doonina dadkaasi aniyaan ugu baaqayaa dadweyne. Aad baan u soo dhoweynaa annagu oo deegaanka Gabiile kulley dadka soo dhoweynta u yaqaanaa, aad baa loo soo dhoweeyey deegaanka Agabar, aad baan ugu soo dhoweynay dadweynahana iyagaybaaba iswacyigeliyey oo in dadkaasi inta keliya qudrad ugu beerantaha ama sarc ugu beeran yihiin laga celiyo xoolaha, dhulka kale oo dhan loo sii daayo ayaaba dadweyne isku wacyigeliyeen. Magaalada waa lagu wacyigeliyey, qofkii tabaalaysan waa loo tagaabeeyaayo, way garab istaagaan, dadku aad bay soo dhoweeyeen dadka deegaanku. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Agabar ayaa xukuumadda iyo xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ugu baaqay in laga soo jeesto khilaafka siyaasiga ah, isla markaasina dadka abaaraysan wax loo qabto. Ta kale, dowladdana waxaan ugu baaqayaa dayna dadkayga wax la soo gaadho, siyaasadda in laysku haysto inta meel la iska dhigo, xildhibaanadan qayli yeele, dadkaanu matalnaaye golaha baarlamaanku inta dhalinyarta u badan ee wanaagsan intay iska dhigaan hawshan siyaasadda dadkooga ay matalayaanna ay hoos u soo eegaan oo deegaanada tagaan oo dadka ay nala soo eegaan. Gaar ahaan Agabar waan ku casuumayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka, ha yimaadaan dadkooga, ha eegaan dadkooga waxa u qabtaan. Kii 10 bocood oo roobka ka celiya u keena waa qiimo jaban. Waanu soo dhoweynaynaa qof kasta inuu yimaado, qof kasta dadka dayactiraysan uu eego. Baaq ugu dambeeyaan soo jeedinaya waxa weeyaan in fadhiga looga kaco dadka, fadhiga in looga kaco oo guntiga dhiisha la iskaga dhigo maanta maaha maalin dadka indhaha laga qarsado. Nin kasta oo doonaya inuu dadkaasi soo arko, waxaan ugu baaqayaa inaan Agabar ku casuumo oo indhihiisa ku arko dadkaasi dhibaatada haysata iyo xoolahooga. Gaar ahaanna waxaa xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga
oo ahayd wasaaradda ugu firfircoon marka la eego xag ayaga iyadana waxaan ugu baaqayaa in dadkaas in xoolaha dawooyin la soo gaadho xoolahaas way baqtiyeen hurtoodii oo meel kasta taala gawaadhida ku soo dhaxdhinteen in xoolahaas way bukaan geel iyo arhiba inay si degdeg ah iyaguna dawooyin la soo gaadhaan ayaan ugu baaqayaa wasaaraddaasi aad baan ugu mahadnaqayaa waa wasaaradda kaliya oo dhagalugul marka deegaanka agabar la eego aanu sheegano xanuunka xoolaha سكرية نوح إبراهيم تلفزيون كسيبية قبل كجبلي